شادو غدا فوين دعيو ويا هاكرداتشو وقتي غاكونا لدي انا وحان قدي ايو ميت كان سو قدينا ايو قوني اسو تاكاني واقو ام دوينو كيس لاغا مراجرين كلادان قرفيو إنان كارو فاشادو غدا فوين دعيو ويا هاكرداتشو وقتي غاكونا لدي انا وحان قدي ايو ميت كان سو قدينا ايو قوني اسو تاكاني واقو ام دوينو كيس لاغا مراجرين بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بقى محضله مانتا هل كان سكو كان كاني لما أنتين محضة لبعض وحلاء مدحوينها جبوتي هي شعبك جبوتي هي دلك جبوتي أو صدر كيس سنوضي الصومالي بربر سنعيد انت هل أدرت جوي عقلي واحتر يو درين كوالارتينو صدر كاسنو tan tii umbe kamid tahay ilaahay waxa jisaasiin doona inaga shirkeena maanta qof oo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha joogay ah shirka lug bu kulay professor geljire mid beer qodaya mid dooni saaran qof walba waafaalayna shirka walina soo yeegay waxa la naga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xalin kara inuu ka gaadho aragtii way kala duwan yihiin laakiin halkan waxa la isugu yeeray halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal isku afarta dad saaxiibba la isugu yeeray dad kala fog baa la isugu yeeray oo la doonaya tantuna ku qasbayso waqtigana ku qasbayo inay si waaqic ah oo run ah u helaan xarigooda gaaraan taas ayna saaran qof waliba hadda daaro hadalkana runta hadii aan laga sheego murug buu galaa run ah la isu sheego wixii la tabanayo si adag lagu hadlo wixii la wada goostay ee lagu heshiiyay run ah laga dhigo hal rumay taas u balinaga soo yeelan ku soconaa xaqayaga waxaan halkan la mid rum wixii dhibaato aan u aragnay aanu sheegno wixii dan ino wada ma hadanto Soomaalida qodas maanta Soomaali maxaa u dan qodobka u dara aanu ka fursad weynayna waan la nimid walaaladeena waxaan u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa soo kale waxaan diyaar u nahay inaan dhageysano ra'yiga naga duwan kayga ka fog inaan dhageysano oo duqadkeeda yeelo oo rog rog dhaawan u dhin idinkana saayis lagban ka doonaynaa shalay arintu waxa ahayd madaxweynayaashii waa shiray oo hadlay oo dhageysanay mas'uuliyaddu waa soo wareejin guddiga wasaaradda loo soo wareejiyay anagu tilmaantayda waa nidi halka war hal la wada heshiiyo war wax la isla afkarto war waa dhamayn maanta waxa la soo eegayaa guddiga farsamo arrin ku hadhay inay keento technical war waxaan oodaa khasab baa in maanta wax walba la soo afarta waxa weyn waa talaabo jiraan maanta la soo afar kara waxa ino halkay ugu fudud ku heshiin kara maxaa ugu dhawaad ku wada heshiin kareyna maxaa adag anoo xalay hadaan nahay ila xalay maana kala saaxan maxaan dul qaadana halkaynu ka goynaa maxaan maxaa aanu contribution maxaan ku tarnaa shirkada inuu guuleysto oo nuugu guuleysano aad iyo aad baan soo jeclaan aad iyo aad iyo aad baan u hadal waxaan oo daran warab shirka iyo ummadda ina sugeysa maxaa lagu guuleysan karaa intee imkala suudhayo laga heshiin karaa intee baa adag maxaa la qaadi karaa marka idinkana waxaad la deerna labadun baa tiimbay la tahay dexel baad saaran maanta
waxa umada dhuleysanaysa halkaan arnaa idinkaan isaga halkaan wada fadhina isa iyo ilaaha idinkii tala wanaagsan tala suuban halkaan waa meel iska barakaysan oo in badan baa guulagu gaara yaanagu intaasaa naga dardaaran waana mahadsantihin.